هذا waxaa la sheegay inay toosheen baalkii xubuhu ay qaadan jireen oo xijaabkii inay qaateen iyo shukooyinka qaateen laakiin kuwaasna ku baxsan maayeen walaal ka hawlgalka si guud hadaan kugu faahfaahiyo aan ugu talagalay inaan ku qabano deegaano badan oo ka tirsan galmudug wuxuu ka socdaa ilaa 5 jeer ama 5 aag buu ka socdaa ilaa 3 aag ciidamo aad u xoog badan oo tiro badan kuna tababaran waxay ka soo socdaan aagaga ku aadan ceel axmed iyo dhinaca shabeellada dhexe ciidanka halkan hobyo aaga bartaana aan u bixinay hobyo godan runtiiasna waa ciidan xoog leh oo aad u tababaran watana qalab casri ah ku hubaysan qalabkaas oo aanu runtii ugu talagalay nimankan dagaalkooda waa qarax iyo miiro marka qalab sug culus ah oo aan ugu talagalay inaanu uga hortagno qaraxyadooda iyo qalab casri ah oo asaguna miinada meel fog ka sheegaya qarxinahayana ku hubaysan iyo aagaanka ka baxay waxayna qabsadeen sida aad sheegtay ceel ruur sidoo kaleeto waxa ayna ka soo baxayaan dhinaca qaayib ku wajahan ayaguna aagga ka horeeya dhinaca kale sidoo kaleeto dacaad weyn oo ayaguna kusoo aadan camaaro dhammaan waxaan ugu talagalay howlgalkaas howlgal ballaaran oo aad u qorshaysan waxaan ugu talagalay in lagu xoreeyo galmudug ma ahan xaradheere keli ah nimankan canaasiirtaana lagu baabi'iyo khawaarijta marka waanu qabsanay ceelhuur adeer sida aad la socoto nimankaanu ciidamada iskahorimaadba kuma samayn karaan nimankaanu hadda waxay ka adag yihiin oo marahayaan ceelasha sumeeyaan iyo inay aryaha gowracaan awooda ay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed daashana ay ugu hor yimaadaan ma lahan ceelhuur dadka degan oo shacabkii soomaalida si fiican buu ciidamada usoo dhaweeyey wuxuuna siiyey xog fara badan waxay go-aansadeen inay ciidamada hor qaadaan oo ciidamada ay la socdaan marka noloshuna hadda aad bay u degan tahay adeer wax walwala kama qabnaano haddii ilaahay yiraahdo xaradheer aana walwal ka qabin ceel hareer baana ka qabin ceel buur baana ka qabin ceel dheer baana ka qabin wax walwala oo aan xoq oon kuwaas ka raadinaynaa ma jiraan waa ku filan ay bixin ilaahay kariim ilaahayna wuu og yahay maanta nimankaasoo dulmiga iyo dhibaatada dadka ay ku hayaan ilaahay xaq uu heelinhayaa nin ari gowracay waraabuhu sidaa xuma laayo xumana dhibaateeyo sidaan shacabka soomaali u samaynhayaan marka halkaas waxaa ku haray diin ay sheeganhayeen ilaahay diin baa lagu mataqaanaa wadanaa waxaa halkaa ku haray kitaab ilaahay baan kor u qaadayna inay been tahay marka kuwaas xogtooda kama baqayno meel alla meesha jawaab baan ugu gelaynaa dariiqa kale oo u furayna waxa weeye inay ciidamada isu soo dhiibaan inta aanan soo gaarin horta anagu shabaab waxaanu ka soo saaray dhul buuraley ah iyo dhul xawd ah oo wabiyaasha qarkooda ah waxaan kula soo dagaalanay dhul cimiladiisu aad u adag tahay dhulka hadda aan kula dagaalamayna waa dhul bannaan waa dhul furan waa dhul geedgaab ah hawo yaraatee meel ay geli karaan ma jirto jidka keliya u bannaan waxa weeye inay xoogga dalka soomaaliyeed iyo dowladda isu dhiibaan koonfurta dee qof lugah inta qoriga iska tuura ama gaadiidka ka lugaya waa u gudbi karaa laakiin qof baabuur wataa ugu gudbi karo meel walba ciidanka dowladda joogna waa ugu talagalay meelaha isleeyihiin waa kagaad ka gudbaysaan waanu ognahay waa usii diyaar garownay marka nin lugahoo dee shacab iska dhigay oo hadda waxaa la sheegaya inay tosheen baalkii xabluhu ay qaadan jireen oo xijaabkii inay qaateen iyo shukooyin inay qaateen laakiin kuwaasna ku baxsan maayaan walay ka ta runtii ciidamadan hadda socdaa waxay khibrad ku yeesheen waa ciidamadii kasoo dagaalamay hiiraan waa ciidamadii kasoo dagaalamay shabeellada dhexe waxay khibrad u yeesheen iyo waayo-aragnimo la dagaalantay khawaarijta ruguma qaadanayso muddo dheer haddii ilaahay yidhaahdo yedini ilaahay lkariim muddo dheer ruguma qaadanayso waxaanu rajaynaynaa dadka soomaaliyeed oo dhibaataysan wiilka bacdi ama 2 wiilka bacdi inay xornimo helaan inay sharaf helaan inay karaamo helaan dhallinyarada sportiska weliba xulka degmada wasiil gelinkii horeeta waxbarashada degmada ayay aadaan gelinka galabtiina futbolka ay aadaan habeenkiina difaacay wax ka galaan insha allahu tacaala mar walbaba waxay u diyaarsan yihiin inay cadawooda ay degmada deegaankooda ay ka xoreeyaan magaalada wasiil waa koonfurta gobolka mudug magaalo xeebeedka hobyo ee gobolka ayay u jirtaa 60 kilomitir degmahan waxay hoos tagtaa hobyo hase yeeshee dhowaan ayaa madaxweynaha maamulka galmudug waxa uu magacaabay degmo ka mid a gobolka mudug waxaa ku yaalla 1 iskuul 1 MCH 10 masjid 3 cilbiyood goobaha ganacsiga ayaa ku yaalla habeenkii magaalada waxa ifiyaa leerarka cadceedda ku shaqeeya ee soolarka loo yaqaana hase yeeshee waxyaabaha xiisaha leh ee ay soo jiitay intii aan joogay magaaladaasi wasiil waxaa ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanka wasiil waxay hubka u qaateen sidii ay deegaankooda uga difaaci lahaayeen maleeshaadka khawaarijta ee al-shabaab
بارتمي سنت كي لبكون كوي لباتن كي ديغان كا وحا وير ركسو قادي قواريتا إيغو أو مغالا دا كو قرحيي قاديد وحيابا قرحاي كسو بوحيين بلسة تاسي أو مسور تقلينين دا معودي أها إن مغالا دا أي لوريغان قدد كي مغالا دا أيا قريها قاتي كان دفاعي وحنا الكاسي قواريتا لوغو ديغي عشر لمي لوبانا يضا أو لغا ديلي سيديتان دا غرقبه أو يسوكو جرا هور جوغيال إي مليشيات الشيخ عبد الله معلم حسين علي وحو كميدي هاي معلمين تدين الإسلام كهبري جيرتي عرورتا يدن يرادة ويسيل إيه نواحي غيدا كوداقن بالسي هادا وحو قريغا وقاتي إن ديغان كيسا وكدفاعو قواريتا سيقويس كيسا نبات أيغو نولادان معلم كواريما سيان كالاشيا كيستي أيا وحو يري دقما دان وسيليد نمان خواريجا أو آن خير اللهين دين تل كبيان شاقي baa waxay no soo wareereen 27 bishii juun 2022 maalin waliba talaado ah ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa mahadda iska leh oo hagarti iyo dibki iyo shidadii ay nala damacsanaayeen ilaahay baa naga kaafiyay arur bay ahayd qarax bay nagu dhufteen waxay ugu tala galeen maalka iyo diinta iyo dadka intaba inay duleeyaan intaas marka dadkii deegaanka ah iyo dhalinyaro oo daraawiish ah ayaa isla joognay ilaahay wuxuu na makaniyay marka qaraxi waxa ku dhintay la 37 qof oo dadkii deegaanka ah dad waxa weeye ciyaal ah ba meeshaas ku dhintay imankaas marka dadka culumadii iyo dhamaan iyo akhyaartii iyo daraawiishtii meesha ku wada joogna waa la dagaalnay إلهينا وحنا مكاني إن مجالدة عن وحوي كعير إنه إلا 8 كيلومتر إلهي ما هذا إسكاله لمن كانوا قد أقتين دين وأبي يلميان نبي جن هذا واشع صلى الله عليه وسلم نبي وحوي قتالهم حق على كل مسلم وحوي خوارج تأن لا ضد قالا واجب ويا قف قف كستو أهل التوحيد لا إله إلا الله محمد رسول الله يراد أي واجب أي قطع سيدا صار وكلفتي إن عن مكان لا ضد قالنا waxay yeelay maalkeena diinteena dadahanimadeena xoolaheena wax ay u abayeelayaan laba arko gudoomiyaha waxbarashada Hawisil Maxamed Abshir Liban ayaa ii sheegay in magaalada ay ku yaaleen laba iskuul mid ka midana uu dumiyay qarixi qawaarita ay deegaanka ku soo weereen degmada hadda xilligan iskoolka ma hadda ka shaqeeya oo hadda ka shaqeeya xilligan iskool ka baa ka furnaasna hadda 2 sano ka hor xilligi qarax ayuu naga istaagay waxaan rajaynaynaa hadda asaga iyo iskoolo kale waaweyn oo iskoolka dawladda hore uu ka mid ahay in hadda aan furno insha Allah ta'ala oo waxyaabaha dawladda balan qaaday waxa naga soo gaaray insha Allah inaan u shaqo aan uga faa'iideysano arrimahaas maadaama degmadaana ilaa 10 iskool u yaraan u baahan tahay iyo deegaanka hoostaga hadda 388 arday ayaa iskoolka ku barta galab iyo subax oo isugu jira gaalis heerka duwan oo gabdhaha iyo wiilasha dadka weyn haweenka barta Cabdirsaaq Cali Ducaale waa gudoomiyaha sportiga Wasil waxaan kala sheekeystay dhalinyarada Wasil iyo sportiga sida ay u jecel yihiin laakiin arinta xiisaha leh ee uu sheegay ayaa ah in dhalinyarada subaxii waxbarashada aadaan galabtiina kubada ciyaaraan habeenkiina difaacaan magaalada iyagoo ujeedkooda yahay in qawaarijta ay deegaankooda ka ilaashadaan dhalinyarada sportiska waliba xulka degmada Wasil galinka hore ta waxbarashada degmada ayay aadaan galinka galabteena futbolka aadaan habeenkiina difaaci wax ka galaan insha Allah ta'ala mar walba waxay u diyaarsan yihiin inay cadawooda ay degmada deegaankooda ay ka xoreeyaan mar waa dareemi kartaa haday subaxdeena ay waxbarasho u kala ahaan galabteena futbolka dheela hameenkana ay jilbahooda u laaban sida ay degmadooda ay qaraawishta shabaab ay uga difaaci lahaayeen kusimaha gudoomiyaha gobolka mudug ahna gudoomiye ku xigeenka gobolka Axmed Maxamed Shire Qodar ayaa isaga oo ku sugan Wasil waxa uu ii sheegay in shacabka Wasil ay ka mid yihiin dadkii ugu horreeyay ee hubka u qaatay inay la dagaalamaan qawaarita qawaarij horta marka hore annaga iftiiminay inay shacabka Wasileed iyo dadka u dhashay deegaankan ayaa iftiimiyay in la dili karo shabaab marka ugu horeysa shaqada ugu horeysa iyaga bilaabay
waxaan ka xoreynay inaysan ilmaheenna iyo culimadeenna iyo duuyadeenna iyo dadkeenna inaysan meel korkooda ka taaban ayaan u istaagnay ilaa haddana u taaganna. Guud ahaan gobollada dalka waxaa ka soconaya kacdoon ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed, waxaana kacdoonkaasi uu sababay in howlgallo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda. Howlgalladaasi ayaa qawaarijta waxaa lagu gaarsiiyey khasaare xooggan, iyada oo deegaano badan oo Hirshabeelle iyo Galmudug ah ka mid ah laga saaray.